محمد كاهن إساقو بكورد كو تكبية أو عقهي بحي آن كبوكسن أيو بيه بيه إتوبيان إساقية سمدو يادا سلبان أي حق هورة سارنا يانو آنو باب آنو باليديكال أوبريشن حيو قنبو أها أوبريشن كادن نين خما صودا شاي أو بيش اللي إذا هضد عيبال ما هذا الحين دلاش أهنك سوشي ده وإذا قلوا وينا كل يا أنا قدرتاي مركا تاسونا إنا هاسون بين لما يدهين مدة كلا كوح قارا إيو ونو قارا مانا هين صبح إذا كان لقد حكور إذا كان أنت بل عباني مركا تيرا ديبا نو بضانو مالا ساسا نفسكو صور دعنا taa dheer ku soo dhawaada qayb kale kamid ah barnaamijkeena way joog waxaan maanta wada joognaa ahmed jamac warsame ahmed keysi ahmed keysi bolwar wa alaykum salaam raxmatullahi barakaatuh wala fiican yahay saaxib waxaan maanta naga qorsheeyay kaadu ramf taariikhiya intee aad soo joogtay diila hayra keysi waxa waxaan dhashay 1965 1956 dabayaaqadiisi miyiga burco ayaan ku dhashay reerkaygu waxa ah reer cadmeed xabaday kaantiga ka horbu soo guuro ladka iga waaweynay oo xirada etiopiyaanka oo ilaa 3-4 qori hareeraha leeyahay si daaninka chuddiiba kulli aniga iyo wixii magaalo jooga jiray riwaada iyo daawan jiray alla oo timuhu dhabarka ka degeen waan garanayaayo oo raamayee alla waa maxamed moogor nimankii waa weynaas ka sawayn ahaan jireen wadeena garto oo waa ka daadanay baabuurtiyo judhiiba marka suuri war waa basaas waa inaad erkay waa basaas xirad xabashadan kuwada kuunan way gal harayaan markaas baan nimankii qoriyaal hal ka xeyeeno la geeyeeno xiradi geeyeeno oo maxamedna aad u farxay dabadeedna halkaas baan dhaafnay kam haashin mesh leh ha 15 nin oo kale laga sii daray ha oo waa lagu sii diyaarinay xarshin baan u tagnay xarshin baan u hoyn raba saraaxay ahayde bismillaahir rahmaanir rahiim abdullahi ala sufiilu ha joog ayaan xusuustay kowdi waan beer dhaqaaji haddana waan iska xajisto waska subaxii ciidan baan la gadaray halkaana jigjigaan u tagnay jigjigaan u hooyeenay saddex habeen oo magaalada oo xafiisku tuushash leeyahay oo noloshii aanu ka soo baxnay mid la mid ah dareenay dibiile iyo duriya ayaa ciidan laga keenay waana lagu soo diray jigjigaan lagu keenay waanu baxnay baabuli baanu gal halkaa ayaan tababarka ka bilaabay markii hore maalintii waxaan dhaafay burco 28kii Oktoobar baan ka baxnay 1980kii ilaa waxaan usbuuc dhameeyna dhexdan ku sii jirnay waxaan u maleynayaa maalintii 8-daad aan baabula joogay oo November feer sahay horantii ayaamay usbuucii horeeyay ka badii November December January February مارش أبريل لحظة بلود وأنا أبريل كلا برد كذا صباح ناي وحن كتير بابلي وحن قاعد ناي تبا بر أذق أذق ولا بنوع أنا لو قلت لك جلي إن أنا بينا نبي حبنا جحيرين ما دام أن ده خوان تياسرمت تبا بروا ديبو أذقو دنبا kii bali doogle lagu qaadan jiray tababarna waa gorilla war ama gorilla fight oo ku dhufo ka dhaqaaqda iyo miina xiris ambush wareemato dooxato maxay ahayto qaybo badan oo qaybta leeyahay sahanka hoos yimaada oo gorilla iyo waxad moodaa iyo sahankuna inay dhinac wax sahanka military inay dhinac in badan wax ka wadaagaan labada tababar oo adag
أن حريستو كدير تحي أيان وقاضني هالكام مركاو حلي هذا صور كدقال خلاك قاضني تبرك تكسية حتى ليه تكسي نوع أحمد ميرام محمد نوح كل يبي صدق ذي ذي الله ذباب ليه كلا دنبي مر وفسح كنت جاي نص الشو مركي كورسدي كوباد بحذاء أنا وقال لي لابا بلود حكنا سيئ الله نحسد هذا السلبان على الجري ما جبت دابا نوي مو ديب وجوري شيء هذا نوع بحد كب عدي وحنا نمي مركان نتابر كي كسب حناي هرت إن تانا كب حين هوبكين نو إيمانا يو وحنا نو يمي نيمانكي خطرتها هاي عبد الله عسكر الله صوب حي أيها الله نحرسته إبراهيم محمد إسماعيل إن إبراهيم كودبور يسعد برحجيه كي دراول كاها مويانا سقال كي كالي أنا غي نقو صوبيرين وحابي نسيسيين دي لرق ودا السراكيل إيا السراكيل حيجين إيا الفلية أيها هاينا وحوغي كالي أي نوسي كرديين هاول قل كسيدي أي أقالين إيا السيدي وغصو بحين أيها إنبادن عشرها نوغد ديين ashradan oo dambe oo aanu fadhiga ku qaadano geedki hoostiisa iyo qoraalka ayay noo noqotay ka badii waan soo baxnay markaa talayay ruuxay noqday shakhsiyada dahabka ee SNM ta dahabka kowka aha een Cabdisalaam Maxamuud Jaamac Shire Cabdisalaam Turki een ururka koobaadna waxa ka aha ninkii khatarta haye Maxamed Xasan Aadana gacmo dheere oo macallinkaygii sahanka ahaa oo aan markii dambe imtixaankana waan ka galay sahanka markii imtixaankana laga qaaday yaani waan sharaabay dhigta ma xuqanaysid markuu gacmo dheere sahanka marinaya dhigayo sahanka dheer ka dhow ilaa iyo ka dagaalka lagu galo oo la yiraahdo ilaalada madaxa kaynaanka ama dooyada dagaalka sahanka labadaas sentris baa loo adeegsadaa had iyo jeer وأن اسكو معناها هذانا كلا كل واقصي دو كلا دوان تهي مركا ده الكباب اللي بعنا وحن كسب بحني وحنو نمي دبيلة مدو حوجا يردو ريو طبعا عشاء بعنا ده نما يريرو فريش هو بدن كود يريرو يوحوا ويني بس كير عين هذا يصير سلاكيش ما ينعسرم تا هالكا أيان هالجلة ذي دي وجوه رئيسي كبلون marka waxa weeyd ciidanka qaar ba bari u yara shoobareeyay oo dagaalaha ay bari iyo eeriyada soo jiibiyo laba jiibiyo beebe laga qabsaday faaqashto oo dagaal isku yara sandwich garaysano dhinac abu hoodlana shicibku ay soo yara galeen gocsu in xagana faqashtana in de ay iyagu un hoggaaminayaan oo sabab u yihiin ha ayaa halka qolada ilkhayrta laga soo qaaday aad baa loogu dagaalamay birroole banka la yiraahdo ilaa haya bari ilaa hayaha si bari ay erul bahantaha een halkaas baa rag badan yidhi een dagaal baa socda halkaan aanu iska joognaa dibiila dabadna waxa dhacay furfuro ciidankii xaggaas u qabtay iyadoo nin nafaqash u gelinin anigu xamaan tagin Cabdisalaam Turki baan iska joogay oo een deen waxa weeyaan aan yaani imi saraakiish SNM ragga aan ugu jecelahay wulidi adeerkay ruma oo kale tii yah een dabadna berid dambe oo xogay aanu nahay oo iska xasan saliban weynaa horta meel soo celiyay allahu naxariiste uu keenay ciidanka imanka inuu dagaal gelinna dhaga weyna waan ilaawe ibraahim abdullahi xuseen oo waqtiyada cusub dhowr bilo joogi la taliyo gutaana looga dhigay oo macal taliski urkii taliska waxa lay korka deen aan taliyo guuta ka noqo dabad xasan saleeban wuxuu soo yiro kordhiyo wardeer ragan hubka la tiicay taabar ka soo baxay deew aynu dagaal gelino deew saxmadii baa noo maqan baa yiraahdeen raggii meesha joogay marka axmed mirana wuu nasanayaa wuu nala soo baxo haddana waxa uu nasanayaa anigu dhex fadhiya iyo ibraahim dhaga weyni isagii baa halka niman markay qeylayaan iska qeyila axmed bilow daba ma jecelayn aad uma badnayn een dabadna balle abane iyo baan isu qaybinay allay baday oo jugta weyn iyo ciidanka cududiisi loo duway
الله يبدي ماشي الله يرحمه سقالي يصدن لي بوجا كسو بحي يحسن سليبان يو أفر سينير هو مركزه قالوا أنك قرن يحامد دير يتشام عمرنا كرنين لورنشري اللون حدسته أو لبدو ما موتين حامد شيخه نكثر وياه يفكو حامد داري دلالي كسوق عادي إيجيس جها مركي دمبنا أورم عليك كأ هاي نوع النقطي أن أيان إمك إنن بلدي غير هذا إنه كشرين وانو ملين يا أفر تانين رادي سبن ل أدو حياب عن كسر تري حجنا حسن سلام وحوها حول قال خير الدين تاير كوبان حامد باوها وسبن نسيتو سبن كتخصص كوها أن ده هالكاس أيان حبض يوجه رئيس الدجال إنول قريجي كان خروج كسر رجى مركه إما كان حنك سي جرنا يا رجى بدن كيس وود أنت هرت محمود أيان لا علينا لا يراه ذو أم سجود دم بينه هذا أيضا كي أسلمته أس كشان لسرة سردون كشوجه إن لا يها محمد آر وبرد دم gaani godon noogu yara xigga soo dhawaaday mahad weyn oo qaybtan koob isu danaad ka dhintay ayaa isna ku jiray in operation ka qoobtu kalaan in la yiraahdo ragii dhaawacmay aha oo gacan ka jabay ayaa imka burco ku noolaan ogahay de waxa weeyaan allahun xariste xasan iyo nin ay isku raas yihiin oo maxa إنا آدم محمد آدم بعول ورنشري وحرد جوده هذا نقرنتي يحسن عمر كده ب أن جوستد حدا وع مدويني أو محي حيته نن إما كشراء يوروب طال لي ده هذا حافظ يده الله يده هذا إن حسين عبد قاره أو جلسكم قدر أو إلا بدأ بوضك كده حضي عمر كي عمر markay bilaabanto aanu ku neeri warga aan xaqad dambe u sii bax bartii kulanka kooba tag oo qor cul soo arbay dheena sitayo ruushaha dabad ninka markii dambe waaweynay soo iska socday labada boodaba way jiireysay nin xoogan uu ahaa uu socday rasaastii de waxa kuban cilahaydba taayadan isdaafaysa een marka waay arag maana ahayno إلى هين كحسن سليمان أيها نفتي سنوهري قبتو كهلي ين جرع يسنو رون شروا الله من حدستين انتهى سود وادي ومركي دب برجار كمحمد حدش كهينها انت وراها مركي دب أنا لأن سينيرها قلت دي كوبا ده عيدا كان قرنك لأن سوا أساس لي كشري لبلا سا داوع وذني بري لهذا إلهي طلع عبنا ويان ماشوا لا بد أن تاي واسكر راس جلب هوسا وارهير هبرج على ذكر بده والله إلهي بره عبد الله لا بد وبا صدق هذا الدعوة عنا وارهير إلهي فرح عبد الله هبرج على ذكر بده قف كله بكم يدعين وحك له وحك له لو ما أنا إنكر وعدي ميل والبوعدي إلهي وقرا sababtu tahay operation dan oo ciidankii buurtay maxamed kaahin markii ay naga maqnaayeen baali dhayeen lagu baabiyo afar nin laga diro lagu bay een oo baali dhayba aan la shiday markii ciidankii buurtu soo baxeen iyadoo operation diyaar yahay yimaadeen maxamed kaahin isagoo bakoorad ku tukubay oo cagahi baxay aan ka bogsan ayuu beega Itoobiyaanka isagii samadhu iyo aadan salaaban ay xaq hore saarnaayeen oo aanu baab aanu balidi kale operation xoogan buu ahaa operation ka dhan nin rama soo dhashay oo beesha la yiraahdo deebaal ma hadal hayne dhalasho ahaan kasoo jeeda oo ciira gala weyna ah kaliya ayana gadhintay marka taasuna ina hasun bay lamid ahayn mid kale koox gaar ah iyo unu gaar ma nahayna soo bax ciidanka laga dhex guray ciidanka intan bal cabane marka
tiradii baan u badano mala saasta aan isugu soo dhacna een marka anigu iya talayhi waan garanaya wax qori uu la yiraahdo qoriyay yahuud Ethiopia Institute qasnad yar boqor la hoo gaagaabano dadkeenu Thomas yiraahdan ayuu sitay qoobtu kali dhaawacmay buu yidi kan qaado dhamihiisii buu qaatay beebeeguba wax lama ahayn laba beebe oo habeennimadii intii aan waagu indhaa kala goyn aan qarrac qarracsan qan maqlinno sawde ila waa barkad bahalku iyo biyaha gelayo qoriga iyo iyo buuxsamay wax xadiido sii deyn maayee shiraac baa laga xiraa haduu roobada ayuu marka soo shiraaci bay ka jeexayeen lix ilaa lixna roobanahay xabada aanu galay aanan waayo aragga u hayn waxaan nagaga darnay quraca markuu gaari LGO marka niman boolisa wadadan galbeedka xagan boorama qabta laga qabtay oo niman boolisa lagu soo aftuubay markii ay gaariga markuu na keenay in yar balac banana naga soo saaray quraca naga soo saaray ayaanu lug soo bilownay ilaa iyo lixdii makhrimnimo ilaa iyo aanu xabada bilownay marka waagu si fiican u kaaho ee aan weli laakiin ay sii madowdahay inta roobanahay mid baan ku yidhi waa ardeen naga soco marka si maxaan socdaa bankii ballaar baan caga kusoo qaatay iya aan caga ku sitaayay waa dhoobo iyo qarqariyo iyo itixaan dabeedna deeb taliyahayagii markaa beebeeg uu la dagaalamay laba beebee baan eriyo mid dhinaca galbeed dhiirigaa yara qabtay marba yara qabtay intayadii galbeedka u yaacday ayuu cabaar daba galay kanu laakiin uu geli waayo waa nagu soo dhawaado waa nagu soo kadiyo xasan siduu gandharka uga tooganayay ee gebigood ee u mashquulinayay oo la dagaalamay ayaanu annaguna gaadhnay meel yaroo taaga holayaha qurxinta halkii baanu geed weliba sii fuula waakaa waak ha halkaas buu ku dilay xasan waxaanu arkaynay markii ay degeen ee gaariga soo saareen marka xilliyadii dambe waxaan loo soo sheegay inay xilligaa suunkii ciidamada cirka ee Soomaaliya oo xidigtiina lahaa in balamkii ciidamada cirkana lahaa ay judhi ku arkeen markaas bay yidhaahdeen ninkanu waa ciidamada waa sarkaal dabadeedna si buuxday u ogaadeen dee waa kuwa balli cabbanay dhex jiiday dadweynihii oo waan garanaya subaxii aada ugu hiiliyey marna annagu nagu soo cararaa socda marna dadkiio isku soo yaacayo xabad hore aan arki jirin oo sidaa isu marba dhinac u yaacaya ayuu spiidka uu ninkaasi ku ordaya ayuu jiifsada ka dhaca dhirta hoos gala dhirta aqalada gala magaa tuulada nagu dhow markaas waa hadana kasoo dhex baxaa allah raxmo dee markaa kulli taariikhdu waxay ahayd laba cashaan aan u kala saaray saddexdii may shantii may labada maalmood weliba shantii baan u malaynaya ayaan u badinaya dee halkaa waanu kaga tagnay ninkii kale maydkiisana xeradaan kaga dhex tagnay dee xasan unbay jiijiidayeen markii dambena geedka waa kuwa ku miineeyey life and very dowe tire and helatress furtay dee kaabada loo dhisay dib loo aasay madaxda qarankuba tagtay mucaarad iyo mucaafadba horta sheeko rasmiya ayaa maxamed casana dhex martay anigu keliyana maahayna kulliydee rag badan buu markii dambe u adeegi jiray oo waxaase jirta sheekooyin badan oo halgankaa ku duugnaa oo kulli aan u malaynayo believe me wax yari rumaysan karayaan malaa dadka qaar ayaa jiray horta maxamed case habeen
galab ayaa aan in yar ka horaysiye ayaa anagoo sal cadaad lehaysana ayaa gurmad u yimi in weerarta yimi dabadna waa intii ka farxatay iyo ciidan dhan oo la soo dhuray oo 24aad dabada cadaad xiradan la yiraahdo lagu uruubiyay oo dabadna la soo ambabixiyay oo la yiri qabta meeshii kaydkii wuqooyi waa inaan qabataan dabadna maxamed cabse ciidankaas buu ku jiro geed deebla laga soo qaado inaan yaroo markii hore orphanage-ka xamar laga soo qaado dabadna dareeska loo geliyo xaggan loo soo qaadayo dhowr afar bilood meelahaas oo la ciidameeyey oo ilaa 17 jir mid ah oo raaxa ku kor hoday halkaa orphanage-ka lagu aabihii intuu geeyey waxna lagu barayey nolol wacna ku noolaa wuxuuna ahaa nin intuunan dheer yahay dheer oo qurux badan markaa waxay dhacday madaafiic baa timi si fiican baa loo soo fekeray waxaa la yidhi soo saldhiggii iyo buurtii gudaheedii kuma jiran haa waa in artilleri horta lagu bisleeyaa urud madaafiic oo jiri ka yimi oo 9 madfac ah 4 da'sodona 4 ertifaifa iyo 1 hoobiye oo 120 ciidanka kale laftiisa hoobiyaasha ee aan madaafiicda ahayn hoobiyaasha ADTWO-ga iyo ADONE-ka waan ku qabsanay meeshoo laftooda way siteen dabeed ciidankaas baa habeenkii markii dambe in badan buu soconayo gobolku dhacay leydhkiisa aragnay sahan baa la diray nin magaalada maayar ugu magacownaayo iminka aanan magaciisii garanaynina waa noo soo warramay wuxuu yidhi meeshii aroorta kuma tegi karaysaa ninka la yidhaaha faarxif soo dhowr ninka haystay na way soo arkeen in meeshii dee ujuud wabaajuud degeen dabeedna waan garanayaanin ina maydalo ina maydala taliya urka saddexaad ahaana abaandulihiisa ahaa waanu tagnay waxaanu tagnay iyo way sacaddo oo taliya guutadayada ahaa odaygaad adeerkaya oo dee ragga dee xabiibka aanu dhinahay aanu isu nahay ah xuseen dheere oo ayaamaha aanu soo galay runtii xuseen axmed guuleedoo dee nin raa'iba ahaadoo cajiibaho hase ahaatee hawagadiskii dadkii qandhooday oo ayaamaha marba dhacaya oo haddana dadaalayo kacaya ayaanu meel yaro duuxo laag a isagoo ku jira u tagno markaasuu nagu yidhi waan garanayaa allah naxariistee wariyaala sayid caliow idiin tilmaamayay maayo dagaal waxaad yeelaysaan haddii waagu inoo beryo oo madfacu ugu horreeya inagu dhaco intaynu ku jirno iyo inta xeriyu yihiin iyo intaasoo buura kumid ayaa lala dhacaya waa 5 kilomitr ayay waad garanaysaan waa istabtii halkan aynu joognay xeryahan iyo magaalada ku jiri maynu waa in caawa la gaadhaa waa runtiisoo cidinanoo tilmaamayso axmed weysacadde iyo yuusuf maydal ayaa taliyey iyo faarxifiso oo marka aan xil gaar ahayna sahmada iyo howlaha oon dee markii horeba nin sarkaal xigeenoo naga weyn macalina ahaa waayo araga ayaa dabeedna waxay noqotay inaanan haba yaraatee ay sidaa allahu naxariistay mujaahid xuseen axmed guuleed sheegay inaan waagu noogu berin ururka iyagii saddexaadoo aan wada dhammayn urur koowaad oo aan wada dhammayn sancaani ururkii nala socday oo aan dhammayn saddexdayadaa barkhad in cidi naga raacdi aan kalama hubo ayaa loo qaybi yuusuf maydal iyo axmed weysacadde gaadiidka markaa iminka noo jooga ee aanu iyaga ka qabqabsanay oo dhowr baroniyo haddii selefka lagu dhufto waa maqlayaan isagoo aan dhaqaaqinba
وحي نقوله بلامين سعدا دوحة آمانتا ميلها ادو كايمها يا دوحية دا اغو ترسا نين يجيد مركا لكلا قرتو سارا ويرك إسلام مركاس تاكولا دا بيها يا رساس تا يو حال دوحي إمكانية دا نوباهن هاي وانو إذن هاينا إلهي بان كبرارتي بمعنى الكلمة سيدة أي رهدين وان قرانا يا إيادو داقا حباد دي ولي سي سعونا يسو حوقو دي لكن عنو كعيني أيان ركي يوغو نالا تاقنو شارب قاريق ووضو أو سودة تيي يا بيا يا رهبا يو شود هادا ويركي بي نالا سي قلين ان هرطة داقا لكا أيان كو قبان oo kulli sheeka badan lahayd oo aan inta imka inta u dhaafayno kaga gayoonin maxamed casageed galoola oo timcadka la yiraahdo qurciye galoolka ba timcadba la yiraahdo la in la harsan karo ee laakin barooga ayu aan soo wareegayo inaan ka yara cadba qorigiisa u haya aan ku soo leexdo keen qoriga oo waa ii diibayo qorigi markuu ii diibay ayaan idii wariyahay ayaan khasnadii ka jaro saasan weego waxaan sidi rasaas 10 buu ka riday dabeed imisa tartan ku dhig markaa sidi wax yar aan dhowrin adigu markaa kaliya ma isu dhinac walba la maraya dhowr ninba aan markaa imi ragii ma wax xusuustay nin mooyaane sheekada dhigay mooyaane een maxay ahayto dabadeed waxaan su'aalay saas baan xasad u riixo markaas u yiri xasan geedkiina saa u eega ana yaad ku riday su yiri halka intaas saaray ayuun baa saa u riday waan eego markuu ku xarakaday qorigu geedka uu jijibiyay laama de waxa fiilka yara sarsare ayuu dildilaaciyay san saweego rasaastii uu riday qorgu dhin uu ka tuurayo iyo qorshihiisa dhan waan garanaya saasan u soo riyay 9 qasar bay noqdeen dabadeedna anagoo tuban oo aan la hadlayo ayuu nin ciidanka ayaga ahaa raga noogu waaweyn ahaa mala nin aanu ka weynayn macal taliyayaasha oo loo jiray maxamed magciisa wanaagsan laakiin suulcayn lagu naanay si jiray oo reer hargeysadii hore suulcayn u yaqaaneen lambar haddana loo yaqaano oo naanaysa badan oo riwaayada oo aad komiiga hoo u riwaa u sheeka badan oo eximaysta oo deni weyn hoo sida la yahay madaxiisu waa fooda intaas cirra ahayd xaggan waa madow xaggan bahal kalar uu mariyay xaggan kalar uu mariyay waa gebigiisu madaxiisu waa tuut ilkaana sekad baa baqan il waliba intaas ay leegto waa nin argagixisa ayaa halkaas oo kale naga soo laabtay anoo kii yara saa gacanta u haya ayuu soo dhaqaajiyo igu yidhi axmed kaysow ii dhib aabo dadka ku oran jiro andhigiisa samaraya kaa yare laa xawla walaa quwata illa dhowrkaygii nin dhabarkaygu galay isagoo jaqaqaqaqale oo mid kale isku tuuray oo mid kale qabsay waa waxba ismarinmayn sida soco oo aan aabo ka daadee waa in kii yar argagixisad ku sameeyso adigu qoladaydii telescope gaari meesha laga aanu baabuurta aanu ka qabsanay kamid ah Yusuf Ilaayn in la yahay imi ka dekedda jooga MT da aan ku ogaa een oo mujaahid qiimala ah iyo nin Ismaaciil ka cas loo jiro dhintay oo qolyaha saadka iyo noo jooga een xagga dambe een gaari ay markaa aanu saadka u qabsanayo aan markiiba intuu Yusuf Ilaayo markaas isaga iyo Ismaaciil Kacsi iyo Fuuleeno qoladii baan u dhiibay waa balsii socdo gaariga xagga inoo geeyo wax inoo saar saar alaabooyinkiyo een deyna ka yarna haya waa ka xeeyeen anagu madaficdi waanu kala mid baanu dheeraysana daqiiqad waxaan ku iri waa saasan saacad sidii ku yaan 8:20 markii ay socotay minutkii 8:29 waan garanayaado badankoodu dhabarkii jeediyeen iyagoo aan baqadirirna ku jirin weliba waan
وان ارجع عيدا كعي والله هنا نمرنا ما ينتابودي وان وان كسر نقول هرت محمد يرا وضاي محمد يرا سيدي بعتلس كيلو جيي النجو مدافعي دي ما نام بابور بما نام صوف ولنا ان وان صول غينو وحويان عدو هدي ادلبن سيدو او كاد دبي ما ضد وحلب ودعانه او بابور تلسك فورو لسك كولن يستو ده وحلب ودعان ان لبنتي لغا بابيو ورغ باي سايسان marka waanu daba lugayninay waan garanaya demanta waxay ahmed way saada aad uga murara dilacay sidaan u daalay iyo labada qori iyo rasaasta aan ku raranahay 7 kii ah ka dabeedna nin imka raga waaweyn ahaayo waxba magciisa sheegi baayo nool ayuu ku yiri war ka qaad inaan ka yar 7 ka nasi suudid aad buu carooday oo aad hadalla adag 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 uu ku yiro macal habaar ku jiro geerida nolosha lagu dhaan buu yiri waxaagan xoog gaalaho aad yaad si adag ula hadlay dabeedna xoyga mu qaadine aan iska soo qaatayo een oo in yarkii mar allaaliyo markuu suulcayn arko ayuun buu kooma geli gaaray illa iyo aanu suulcayn u keenayo yusuf meedal baa ku yiri adeer waxba ma cunno waxba cid ma yeelo maxaa lagu yiri waanu badnayno geed hoostii annagoo hilib cunayno reer cadaadley iyo dadkii deegaankuna buuraha intay markii hore u qaxeen tiyo yar yar oo buuraha oo hilib macaan oo keeneeno aad iyo aad aanu ayaami dambe mafsuud u nahay een ayuu ayaanu een ayaanu ayuu yusuf oo markaas maxaa lagu yiri markaas waxa lagu yiri mareexaanka indhaha intay ka saaraan bay dhegaha daamur karaya iyo indhaha iyo afka ka shubaan ciddaa dhegahay gooyaan cido aanan garanaynba dadkan soomaalidu ee beelahay ka kooban yihiin oo mid walba waxaad yaabayso lagu sameeyo oo mareexaanku u daran yahay ayuu inaan kiyaraan nooga sheekay waxna way qashaan waxba ma qalanno waad arki saddex nin iyo afar nin oo waaweyn baanu ugu caqli celinay suulcaynna waar inaan kaa yar oday faseexa buu ahaa nin markaasu isna yidhi aabo waxba ma cuno waan kula kaftamay faqash xun baad ahayd waan yaro kacsanaa wakaas ilaa iyo inankii yara horta 7kii rasaastiisii baan ayuu yisidi jiray hargeysuu nala soo galay markaanaana yuusuf meydal iyo xeryaha warshadda kabista aanu ku riiqannay ciidankaygii quwaddiisii waxay ku baaba'day ay niman meesha laha warshadda kabista iyo 12-aad iyo dabada cadaadda iyo suudaanta iyo 14-aad iyo 7 xero dihino meeshan ahaa oo aan laba gelinba iyaga ayaanu fooda ku qaadanay markii dambe maxamed yare aan la qaaday dhaawacaygii halkaanaas abaar sukadiisa dhabalayha wadalayha dhabagaal la odhan jiray oo marka aan baabuurtooba mar jireen geel iyo malaaka aruuro jireen aan iyo oo halkaa qarda jeexnay oo nala geeyay masaajidka saddex habeen halkaana lagu nasiiyeyo xoolana loogu qalo si fiican loo galayo baabuurteeda dushiisa na lagu siinayo roobada-ayo shiraacana loo xidhayo allahu naxariistee 17 nin waxaan oo ina meydal iyo aniga iyo mahadilka casi allah raxmaan rag badan badan waxaan ku saarnayn gaari huruuda oo 6 wheel oo nin ilaahay jannadii geeyey ilaahay jannada ha geeyey ina jaambiir la odhan jiray ina jaambiir kaahin la odhan jiraan malaynaya oo kolay waqooyigan u dhashay hargeysa sacad muusaha nin xoog weyn ahaayo waan garanayaa wallaahi dushuu ninka ka qaban ama keligii inaan cidi la qabanayn marka laba qof ninka dhulka kasoo qaaday ay labana leh dushaha ka qabteen dayle rag waaweyn baanu haynay wallaahi keligii buu ama ku saarayaa ama dusha oo gogoshaada ku dhigaya oo aanu mar qura nasanaynin
إلا يو ندقي كام برواقو أو قري درقيد وين أو نلوسيب دياري أو ندقي نكاسوان ووليوان حسوستا سيدو نوغو شقيي نو طريالي ساقي يا الله رحمة دي محمد قرلو دي لأنو دي كاين سواج بان وعيدا كيير داختر كي محمد أحمد علي الله ونحرسوني عقيبة لها هايو داد هي مركا وحوية وحيابة بضن بها كدو قناي هورتا إنانكي ما لن تاسو نحدين قوي الآخر وحا أن أدي ابني محمد كاهينو ما لن حيا يرمي الله يهان نقصو مريبانو كوني دي أديرو إنانكا حقا سانو كقبانناي كوباد دو إمن كتغي أنقو نقد بيمي آنيقا إنا تشامع قيلة كيس علي ورسامي رق بضانو حقا آنو كتغني أيو نقد بيمي آنقا كقبانناي عداد لي أو هرقيس الله تغني أو دابدنا كلا صوب بحناي دابدنا محمد وحويل حقا دا دردونا سحمر بان دونا يا بوجري دابدنا وحويل أنا كو كحينا إيا أنا كو ديرا إيا بودر ديرا ميلا يهان تغي إيا نكاسا نقد ديرا لا خير سي أو إنا كيرا waxay islaam ganacsato oo dadkii u raaci ku jirtay nagu tiri oo jinow la yahay een magaceedii imka aan u maleeyna inuu caan ka ahay shaari shaariya qof walba oo xamar yidhaahda meel halkaas aan tagay markii aanu tagnay ciid waliba cidii taxi kareysata iyo cidii meel dhowtay inanki yaraba kixiyay oo wada taban taabiyay waan xiriiri doonaa rabadaantii 12kii baan xagga damaan ku soo dari doonaa aanu si fiican u xiriirno ragii bay saleen saasu ku badbaaday maxamed yare ciidina wax ma yeelin waxa laaliyo wax aan wanaag ahayn oo nala kulmay waan laga yaabaa inuu daawanayo isagoo ciidanka Soomaaliya dawladda Sharif baa igu dambeysay marka sidaas buu ahaa ninka maxamed yare arintiisu rabadaantii 2012kii ayaan la bar 61 iyo wax ugu horeeyaan saa inuu ahaanu malaynayo ayaa soo garaacay ishaaiga may markaan taraawixda ka soo baxay dabadna waan qabtay salaamu calaykum calaykum salaam een iyo waran axmed keyso oo nabado walaal iyo warano ma fiican tahay oo haayo ni waa kuma oo wuxuu igu yiri ma xusuusataa maxamed yare maxamed yare markaas baan ku yiri maxamed yare maxamed yare markaas uu yiri محمد عسى ما قرانيسا مركز سانة نمايا من نكي أولا لا هيدين عدد لك قبط إن ويرارتك قبطين ها وريا محمد ولا يورهم وسيدا تليفون كيغا وها شو منك سويدي حمر بان شوغا تليفون كاغا وان هلاي قابد بيريجي جي ديبلو إن لا شوكتي او حال كان حمر تيميو قولي ايليه هيني بوچو حييبين ايسي دي حوشي ويشيغا ان لقبتي oo magacaa lahayd baan islay ka waran hargeysa joogtaan baa lagu yiri caada saamaraysan oo wanaagsan tiina maxaa xilal haysaan een waxaa la yiri siilan yahay imka axmed siilay gudoomiyihiini ay berigi ayaa haysta madaxweyne ka ah deedinku magusarada haysataan maciidamada haysataan bal ii warama waxaan doonayaa madaxtooyada ayaan joogaa sheekh shariif marka kaptan baan ha iyagu xiliga darajada weysiteen لكن نولول ما قبنو واسكا سيل مشارفي عن مليهين دينا دين سو قورو ايان دون ايا حاسنا والله هو عفر عشورات شرا وكا طبيعدنا مركاس بانو ورما يو عنا قانا نوالي با طبيعدنا وحان كويري محمي وح الله وحيلا او نين عيدا كاكا ترساني نين حارون تان شمعيه دان سو يال چوغا مو ياني وحيلا هو وثيرانا اتشيغيسو iya chanamadan ma hayno anoo oo maxaa dhacay markaas uu yiri inankii uqsin billahi alazim uu qaadan way markii dambe wuxuu igu yiri warman nimankii dawladdayadii dhamay ee gaasas kala hayd ee qayba la hayd nimankii iga qabtay weerarta ee yara ee dawladdiiba ayaama gudahood xagga kale u rogay ee aakhirna ku guuleystay riday meel walba jabhad kale ka soo galiyay ee qorshayaasha lahaa haade oo dawladda jeermankiina hayo ayaan jeermankeena hayo ila naga mid buu noqday ayaa ayaydan xilal ka sare haysanin waxba ma hayno baan ku yiri wixii waa nalala yeeshay waa nalaga badsaday
dibadaanu ka joogna ragii aynu isaysanay ayaa nooga badan iyagaanu taxtal amrknahay amarkooda soomaad garan buu qaadan waay demesh iskaga taga buu yiri meesha hadda waxna idin iman maayo anigu waxna idin soo daran maayo isagoo dhiigu ku kacay markaas baan ku yiri aan u yar aqal celiyo aan ku yiri walaal adduunyada halgan kasta iyo tacab kasta oo qaran la geliyo waxa ugu dheef yaratay inta u dhibtoota keliya mid baanu dugsanayna wixii aad ogeyd ee aadna raacday ee aanu guura bahalaynay iyo jiidii iyo jidaashii aanu marnay iyo kabihii aan labaatanka casho la bixinayn waxaanu ka haynaa wixii aanu diidanayda adiguna aad nagu raacday naga mid noqotay aabaanu ku qabannee ayaanu haynaa oo horta dhibaatooyinkii jiray xilligaas xareen oo guushii shaqaysay hase ahaatee kii naga soo horjeediyeen kiina dhidhictaganaba waa nala yeesheen waana naga badsadeen waxaanan kuu sheegayaa raalli baanu weliba ka nahay aad baanu raalli uga nahay dadka ka soo jeeda beelaha awdal iyo sanaag bare iyo sool iyo beelaha gabooye iyo ee aan ahayn saaq inay wax nala yeeshaan oo nooga badsadaan dantaa kalifaysa oo gabanimada ku jirta laakiin kuwii annaga sheeganayay ee naga soo horjeeday kuwaasaan u khaldama ee ilaa iyo afweyne kafeegii ugu dambeysay kula dhuftay maxamed siyaadar kuwaas baana ku khaldama halgankuna khaldan dhaca iyo mirihiisa dambe libina la sheegto aan idilahaydoo la sheegto wuu iska leeyay waxaan ugu caqli celiyey dowladdii nimankii halgamay ee reer afghanistana islaamka sunniga ah ee xaqudirirka ahaa markay libintii gaadheen bay saddex kala noqdeen halgankii dowladdii rasuulka sallallahu calayhi wasalamna ha ahaadee halgan aan dabadiisii iyo guushiisii laysmaan dhaafinin maba jiraba dibu baan taariikh alcaalamin islaam haddaad raacdo reer bani ummi cismaaniyiintii saxaaba taabiciintii saa usii raac cidaan iska hor imin ma jirto iska hor imaadada yaryar iyo in nalooga badsado iyo waa wax sunaan nolosha ka mid a raallina waa ku nahay inaanu cidna isu qaadqaadno oo wax ka sheeganno ma doonayno ta kale waxaa inoogu daranaad ogaataa wixii aan ka dagaalannay inaynu ama annagu samayno ama ehelkaygu sameeyaan ama madaxdeeda samayso taasuunbaa noogu daranoo aanaanu dulqaadan doonin kowde noo kaalay haddaad imanayso im markaasuu yidhi yuusuf meedan lawa la hadlaya kiise cali warsamena waa la hadlaya talow kii kale kuma ahaa maxamed carab geele miyuu ahaa adigu ilaa afar nin walba nambarkiisa u haysto kulli wuu la soo hadlay waa sarki doontaana kulli nin aan la soo hadlayn ma jiro waxaa kaloo jirtay ninkii yaraa halkiisii waxaan u malaynayaa markii dambe sida aan maalin message uu isoo diray ku arkay jubbaland baa loo bedelay qabiilkii uu markii hore noo sheegtay oo hawiyaan aamu ahayn ogaadeen buu ahaa haa jubbaland baa loo bedelay taana madaxtooyadu joogaa baa laygu yii maalin jubbaland baa la ii bedelay wuu isoo qoray beri hore maansejibaa dee baxay oo iga kala aanan imika si fiican hadallo badan buu igu soo qoray maalintaana aada iyo aada waxba ma hayno oo hargeysiyo burcaanu iska xaragoonaa iska joognaa ayaan ku yidhio markaasuu yaaba axmed siilaayi markuu madaxweynaa yahay wasiirada miyaan idinka laydinku taxin buu yidhi dee maxamed suurtagal ma ahayn ina lagu taxo dawdia waxaan maanta ku hakeynaa sheekadii maxamed xasan axmed kiise axmed agab farsamada iyo tamarduwaa ayaa leh barnaamijka midlabaa ku yimid fi amaanilah.